سيدو دكا بدنو سور الجمي وانت بدنا هدك سو شغينا هي سيدي الله يسوي من الله يوتي لحدن كي لغو اساسي قول خامو dadkii halkan ka hadlay oo wada aftahan ahaa yaro dumar iyo muxuu ahaa odayaal bay isugu jiray iyo qoonyahan hadal badani kama banaana laakiin taageerada meesha la yiraahdo taleex maanta ka socota oo khaatumatu waanu aadsannahay raalli baanu ka nahay waxa laale wixii yaan dib loo noqon niyad fiican baa muuqata ididiiraa muuqata aada bay u qurux badan tahay dadka halka jooga iyo dadka xaggaa jira iyo niyadsamada muuqatay aada moodo ilaahay dadkii uu saxalkii ka qaaday oo aada moodo in ta kaleeto waxaad moodaa maamulada laga awday oo laleeyahay xoogaa waxbaa jira oo qaarna loo arko dad ka gaabiyey wixii laga rabay qaarna ay yihiin dad doonaya inay dadkan dowlad ku helaan oo dhibaato iyo maaragtay arrin kale huwan marka waxaanu leenahay arrimahaas midba siduu yahay loo eego marka waxaanu leenahay hadal badan oran maayo dad badanna waa sugayaa wixii la horan lahaana horaa loo yiri aada iyo aada baa dadkan u mahadsan yahay yaan la gaabin yaan la seexan yaan la daali waa mahadsan